kan maanta waxaan isugu nimidnay ka warbaahin ahaan gobolka Gabiley inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay wariye Farxaan Cabdi oo Ciise oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, kaasi oo maxkamaddu gobol degmo Gabiley ay u jartay 7 cisho rumaan. Waxaanu ka xunnay xadhigga lagula kacay saxafiga, dee wariyuhuna hadduu wartabiyo warku dambi maaha. Waxaan leenahay markaas si degdeg ah in saxafigaasi xorriyadiisii loogu soo celiyo oo laga daayo warbaahinta madaxa bannaan caburinta. Waxaan halkan iskugu dhimidnay inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo ka tirsan Home Cable TV. Waxaanu leenahay xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro. Cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa waxaan ugu baaqannaa haddii daaha dabadiisa ku jirto iyo haddii kalaba waxaanu leenahay xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro. Anigu waa Jacfar Cawil Hereri, afhayeenka saxaafadda Gabiley. Waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee uu maalintii shanaad u xidhan yahay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo ah wariyihii Home Cable TV u joogay gobolka Gabiley. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in la dhowro xorriyadda qowlka iyo sidoo kale freedom of speech, waayo saxaafaddu waxaan aaminsanahay inay tahay Soomaalilanta aynu ku naaloonaynay quruxda badan dadka iibgeynaya ee adduunyada hor dhigaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa in saxafiga si degdeg ah xorriyadiisa u helo. Qofka bini'aadankii qalad waa geli karaa, balse loo kuurgalo haddii markaa wax dambiya lagu waayo si degdeg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo ayaan soo jeedinaynaa, oo saxaafadda lala shaqeeyo maadaama ay tahay tiirka afraad ee dastuurka Soomaaliland. Maanta waxaanu halkan isugu nimidnay oo aanu aad uga xunnahay, isla markaasina cambaaraynaynaa xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise oo maalintii shanaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. annagu ka saxaafad ahaan xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise waxaanu aragnaa mid xaq darro ah oo sharci darro ah, isla markaana ah tacaddi iyo caburin lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. waxaanu ku soo jeedinaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise in uu xorriyadiisa ay si degdeg ah ugu soo celiso. waxaan aad uga xunnahay xadhigga walaalkayo Farxaan Cabdi Ciise. Hal mid umaanu leenahay, annagaa milyuun jeer madaxiyo baraadhaba musuqmaasuqunu jiro ugu maadimayne afka kaale ee naga mara. waanu hadlaynaa, waanu sheegaynaa waxa qaldan, waanu sheegaynaa waxa maqan. haddaad Facebookyadayda eegaysaan iyo haddaad akoonadayda eegaysaanba, wariye Farxaan oo maalinkii shanaad si xaq darro xidhanna, waxaan leenahay xorriyadiisa loo soo celiyo. cid kasta oo ku shaqo leh oo haysata oo u xidhan yahayna, waxaan leenahay Farxaan xorriyadiisa xal. bismillaahi raxmaani raxiim. halkan waxaan isugu nimidnay xadhigga 7 cisho uu ku xidhan yahay Farxaan Cabdi Ciise xabsiga magaalada Gabiley. waxaanu leenahay haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, far dheeraada ayaana lagu hayaa. war kasta oo la duubo iyo waraarka la duubayo baaritaan baa daba socda. waxa weeyaan Gabi waxaan u baqannaa in baaritaan aan u wada xidhanno dhammaantayo. shaqadayadii baanu gudan laanahay, waxaan u shaqaynaynaa waa bulshada. shaqadayadii baanu haynaa. waxa weeyaan Farxaan Cabdi Ciise xadhiggiisa waxaan u aragnaa dibiga gowrac socod waxa ku quus qaatay. Farxaan xidh warbaahinta Gabiley ku cabsootay. marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa in ay faraha ka qaadaan sharcigu ha shaqeeyo. sharcigu hadduu shaqeyn waayo, dee wax kale ka dhalanaya. marka waxaan ugu baaqannaa madaxda dalka iyo cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa in la soo daayo, si degdegna faraha looga qaado Farxaan Cabdi Ciise. waaw, wasbirkiisu fiican saaxiibe. waad ka heshay samaha? maa shaa allah. saaxiib, maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xil ma furan. 10 dollar baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.